حالد مركا الله نحرستي لول اي كسوغنيد ما اهين حالد خطر اما اهين سابت واضح علميقا عافماتكا لبوكو كالساريا قفكا ديبكا سوغا متقلين اوباهن اي متداوا اوباهن مركا متكاني ما اهين علاد قلين اوباهن اي وحي اهين مادة الربي ان داوا الولى تعالى ويرتاح النمبر كوكب المنكرو دبكا وحانو أرقنا أنك مركا حلقا السجاة إن محكمة أيين وح سؤالا أيين كويتين صابتوا محي دقاتير تحقود وحي أبدنا أيين دقاتير تسيرجريقا أما قلين مركا دكتر قلين أو تقسوس كيسو قلين يهي كما ورد حنكرو بكان أباهن داوين وحاكا وربحين كارك عندنا نكو قابن كارو دكتركا تقصص كاما أقوان تدرقصا أوله حق داويدا ما شاء الله لون مركاسي وحي سارنيت وحي كجر تفرنتجير ولقي قاري كاري إن لغوصا مايو أو طبسية إن حابتك لغي جايحو هدي اللواية علوشة هدي اللواية إلادي ملح لغي هيل كاري marka ayaan dareeyno qotay in maxkamaddu ay ku dhaqaaqin hukumkiina sidaas uu ku soo baxo xilligii aan joognay maxkamadda darajada koowaad hukumka maxkamadda sare ee ku hukumka maxkamadda rafsanka ee ku taariikhaysan 15ka bisha shanaad wa hukum asbaabtiisa iyagu aan ka gaaristiisa ayan islahayn sababtu waa maxay asbaabtu waxay aaday malo maloduna waxa waaye luuth qariinada luuth ay aaday luuthka markay aadane waxaa la xukminayaa qofka dhibanaha ah ayaa la xukminayaa laguna xukminayaa inuu dhaarto ee uu ku dhaarto inay mas'aladan ayada ah ay sax tahay sida uu sheeganayo ama dambigaba uu u dhacay kadib baa marka waxaa ka dhalanayo in nag la bixiyo ee kama imaan karto qisaas dil ah asbaabteena waxaan ku soo xusnay mar haddii aysan jirin qodobka 163 iyo boqol iyo toban ee xeerka habka ciqaabta waa boqol lixdan iyo saddex iyo boqol iyo toban ee xeerka ciqaabta xeerka habka ciqaabta xeerka habka ciqaabta oo muujinaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta oo ah in la helo inuu dambi dhacay mas-uuliyadeedana uu qaadayo kan loo nisbaynayo waxaa dhacay marka waxaa dhacay dad dadkaasoo natiijadiisa ay keentay inay baabi'iso alaabtii qolka diilay maxkamaddu waxay soo qaadatay in laba qofood ay hadal isdhaafeen ama ay isku buuqeen kadibna looga dhigay asbaab keeni karto dil ereyda la isticmaalay maxay ahaayeen ereyda la isticmaalay waxay ahaayeen nin kalaan guursana iyo alaabtiidan gubana labadaa markii la fiiriyo ma sababi karaan dil sababtu waa maxay meel looga qiyaas qaadan karo in labada dhinac midkoodna uu raadinayay ama uu maaganaa inuu wax dilo kama muuqanin siiba sid caali marka alaabteyda ayaan gubanayaa natiijadeeda way soo baxday alaabtii way gubatay haddii marka ay ahaan lahayd in fal dembiyeedka uu yahay fal dembiyeed ku dhisan qodobka labaatanaad rabitaan rabitaanka qofka
oo ay aad muhiim u tahay marka dacwada ciqaabta la joogo in qofka rabitaankiisa la fiiriyo sidoo kalena oo tilmaamaya xadiiska nabawiga ah oo dhahayo inama alacmaalu binniyaati waa in qofka niyaddiisa horta ay ka timaadaa falka uu samaynayo haddii falka qofka uu samaynayo ay niyaddiisa ka imaan lahayd wuxuu gaari lahaa natiijadii oo ugu talagalay falka asaga ah samaynteeda inuu sameeyo laakiin maxkamaddu waxaan soo baldhignay ee aan caddaynay inuu isagu dhaawac ahaa inuu isagu isku dayo inuu soo saaro lul qolka ka soo saaro sameeyeyna inuu caruurtii ka soo saaro gurigii oo lix caruura marka caqliga marnaba ma keenayo inuu ahaa qof rabay inuu wax dilo haddana badbaadinayo isla dadkii ayaga ahaay mas'aladan maxkamadda waxay u aragtay in fil dembiyeed uu dhacay sida loo dhigay wasiiqada natiijadiisiina ay isla markiiba ay dhalatay laakiin ma muuqato fil dembiyeed dhacay natiijadiisiina ay soo baxday sababtu waa maxay marka lul ay isbitaalka ku dhimanayso goobtii ayada ahayd ama fil dembiyeedka uu ka dhacay kuma ayn geeriyoonin waa mid labo dhakhaatiirta markii aan weydiinay in korkeeda wax cillada ah ama nabar ah uu ku yaalay waxay tilmaameen inaysan jirin wax nabar ah markii aan weydiinay dhakhaatiirta iyo dadkii maragga ahaay in lul uu ka soo urayay korkeeda ama dharkeeda wax shidaal ah waxay wada tilmaameen inaysan jirin wax shidaal ah oo ay ka uriyeen korkeeda sidcali waa maqan yahay marka ay lul geeriyoonayso internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah